الله إنسان سنة بسم الله الرحمن الرحيم ومبارك موسى إسماعيل قدومية بان دين سلام يا مركو ugu horeysa waxaan halkan ku raacayaa labadii xildhibaan ee iga horeeyay ka hadlay xildhibaan Faysal iyo xildhibaan Cabdikariim oo ka hadlay caruurta u dhashay wadankan Soomaaliland jinsiyada kala sita in wadankan laga saaray inay joogaan wax raacsan sida maadaama ay caruurtaas yihiin caruur Soomaaliland u dhashay ay wadankan dhalasho iyo jinsiyad ka soo jeedaan inaan ciyaalka wadanka laga saari karin arintaas oo ka hadlayna xildhibaan Guruujo oo yiri markay ciyaalku isku ay waalidiintu isku haystaan waalidinta kamida uu yiraaho mee ciyaalka waxa uu danayna wadankan ka saaro ama wadanada dibadda geeyo waxa weeyaan xeerarka adduunka u yaala ama wadanada muslimka u yaala ilmaha yar hadduu wadanka ka soo jeedo ay labada waalidba ka soo jeedaan wadankan wadankiisa hooyo yahay waxa lagu tixgeliyaa sharciga wadankan iyo dastuurkan wuxuu xaq u leeyahay ilmahaasna wadanka laga saari karo wadanada islaamka iyo carabta ama wadanada muslimkaana caruurta laga saaro oo lagu macaliyo wadan dibadeed ama wadan gaaleed hadii waalidba kamid ah uu yiraaho ilmaha yar waxa uu dana in wadanka lagu celiyo marka runtii labada xildhibaan horaan ayaan arinta ku raacsanahay soo jeedinta waxaan kale ku raacsanahay soo jeedinta xildhibaan Jimcaale oo yiri tilmaamaya magaca xeerkan inuu yahay xeerkan ilaalinta xuquuqda caruurta inuu noqdo oo runtii magacii dheeraa ay guddiga soo jeedisay magacaas inuu runtii yahay magacaan ku habboonayn qodobka 13aad qodobkaas oo runtii ka hadlaya xuquuqda asaasiga ee caruurta waxaan soo jeedinayaa in xuquuqda asaasiga ee caruurta uu xeerku si yar u qayaxo oo toosan sida waxbarashada iyo caafimaadka xuquuqahaas inuu mar walba ilmaha yar helo oo waliba si toos ah xeerku u sheego inay labada xuquuq ay asaasi yihiin oo ay laba xuquuq ay ilmaha yar bilaash ku helo wadanada adduunka kuwa horumaray iyo kuwa horumarinba caruurta yar yar runtii waa inay helaan labada arin waxbarasho bilaash ah iyo caafimaad bilaash ah qodobo fara badan oo halkan ku qoran sida qodobka 18 qodobka 18aad baan u malaynayaa inuu yahay waxa weeyaan waa in si toos ah loogu qeexaa ilmaha yar inuu helo waxbarasho iyo caafimaad bilaash ah maaha ilmaha yar markuu u baahdo ama ay dhaawac soo gaadho ama ay dhibaato soo gaadho inuu caafimaad ama daryeel bilaash helo qodobka 7aad mas'uuliyadda gaarka ah qodobka faqradiisa labaad waxa ku qoran waalidku ilmaha wuxuu mas'uuliyadda u gudanayaa si waafaqsan shariicada islaamka dastuurka Soomaaliland heshiisyada caalamiga ah ee ka hor imanaya diinta islaamka waxaan soo jeedin lahaa maadaama ay shariicada islaamku si wanaagsan u qeexday mas'uuliyadda iyo gudashada waalidnimada wadan muslim aanu nahay aan ku noolno diinta islaamka runtii waxa jira heshiisyo caalami ah fara badan oo aan ka hor imanayn diinta islaamka hase yeeshee bi'ada sharciyada lagu sameeyay iyo wadanada lagu sameeyay oo hormaray inaynu bi'ad ka duwan ku noolahay wadan wali aan aad u dhisnayn oo baahi fara badan ka jirto marka waxaan soo jeedin lahaa in laga saaro qodobka heshiisyada caalamiga ah oo loo daayo shariicada islaamka iyo wixii waafaqsan diinteena qodobka 11aad xaqa ixtiraamka qodobkan runtii waxaad moodaa qodob la soo turjumay oo runtii ka hadlaya wuxuu ka hadlayaa in xeerkan lagu dabaqayo gaar ahaan dacwadaha idaariga ah iyo kuwa garsoorka aragtida ah iyo rabitaanka ilmaha
in la tixgeliyo iyadoo loo eegayo da'diisa iyo qaananimadiisa waxaan u maleeyaa xeerkan waa xeer la soo turjumay aan waafaqsanayn runtii ama aan ku habboonayn in qodobkan lagu soo daro waxa weeyaan rabitaanka ilmaha waa in la tixgeliyaa buu leeyahay ilmaha yar rabitaankiisa waxa ka muhiim ah rabitaanka waalidka ee soo korinaya ee diinta iyo dhaqanka islaamka sidii dastuurka iyo xeerkeenu soo jideeyay marka waxaad moodaa in waxaan soo jeedin lahaa qodobkan 11aad runtii in laga saaro waayo ilmaha yar xuquuqdu leeyahay uu ku qayaxan yahay si toos ugu qayaxan yahay maxaa la yiraahdaa xeerkan waalidkuna isaga aad iyo aad u muhiim ah inuu ilmihiisa marka ugu horeysa oo daada ee la jooga inuu tixgeliyo rabitaankiisa waalidnimada ayaa runtii u qayaxaysa shariicada iyo diinta islaamka labada faqradood runtii waxaan soo jeedin lahaa in laga saaro oo qodobka 11aad laga saaro meesha qodobka 13aad xuquuqda asaasiga xaqna number 2 bay ku qoran tahay caruurta waxa weeyaan xuquuqda asaasiga waa inuu xeerku si toos ah u qayaxaa uu sheegaa waa maxay xuquuqdaas iyo cidda inkastoo ku qoray waxa ka mas'uul wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska haddana inuu si toos ah u qayaxaa ayaa aad u muhiim ah cidda hirgelinaysa qodobka 14aad xaqa nolosha badbaadada iyo horumarka qodobka fikrada labaad waxa ku qoran ilaalinta nolosha ilmuhu waa inay noqotaa waajib ka koowaad ee saaran qof kasta oo ay ku waajib tahay mas'uuliyadda gaarka ah xeerkan iyo dastuurka uu qayaxayaa mas'uuliyadda gaarka ah cidda u leh waxa ka mas'uuliyadda gaarka waxa uu leh waalidka marka runtii waxaan soo jeedin lahaa in kelmadda meesha lagu qoray waajibka koowaad ee saaran qof kasta in laga saaro meesha lagu qoro waalidka waayo waa waajib mas'uul ah mas'uuliyaddaasna gaar bay u saaran tahay waalidka faqradii saddexaadna xaqa ilmaha ee badbaadada iyo horumarka oo ah fayaqabka well-being iyo horumarka jireed maskaxeed iyo nafsi dareen iyo bulsho ee ilmaha waa in loo ilaaliyaa xadka ugu badan ee suurtagala waxaad moodaa qodobka laftiisu inuu yahay qodob la soo turjumay aan waafaqsanayn runtii ama ka hor iman kara marka waa in si wanaagsan loo qayaxaa in loo ilaaliyo sida ugu badan ee suurtagala ee waafaqsan diinta islaamka iyo shariicadeena waalidkana ku waajiba waayo waxaad moodaa qodobka laftiisu ama faqradaas inay ka saartay meeshii mas'uuliyaddii waalidka ilmahana runtii may qayaxin ilmuhu waayo runtii si wanaagsan uma qayaxsana meelaha qaar waxa ku qoran qaangaad inuu 15 jir yahay waxaan ognahay ciyaalka yar 15 jirka inay wali ku nool yihiin guryaha waalidkooda ilaa intay qaangaadayaan marka runtii waxaan soo jeedin lahaa in arinta qaangaadkana dib looga fiirsado guddidu uga fiirsato oo runtii la kordhiyo daada waayo inaga ilmaheena yar 15 jirka ee kubaddaas banaanka ku ciyaara waa ilmo yar oo wali ku jira daryeelka waalidkiisa marka inaan ilmaha yar daryeelka waalidkiisa mas'uuliyad fara badan iyo xorriyad aad u fara badan la moodo inuu xeerkan siinayo aynu runtii si wanaagsan u qayaxno qodobka 15aad xaqa in lagu ilaaliyo dayacaadda xaqana runtii si wanaagsan loo ilmo kas faqradda koowaad waxaan leeyahay xagga ugu dambaysa xuquuqda kale ee xeerkan jideeyay iyo sifo kasta oo ilmo kasta oo aan ka hor imanayn xeerkan waxaan ku sii kordhin lahaa xeerkan iyo shariicada islaamka wax walba aan ka hor imanayn daryeelka ilmaha in runtii la daneeyo oo ka hor imanayn waxa ku jidaysan xeerkan iyo shariicada islaamka faqradda labaadna waxa ku qoran sababaha iyo saameynta dayacaadda waa inay qiimeeyaan halwadeennada u xil saaran ilaalinta iyo daryeelka carruurta ee wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska arrintaana waa in la yiraahaa
qiimaynta oo keliya ma qiimaynta runtii waa in la sameeyaa ma wasaaraddaas oo keliya ayaa qiimaynaysa waa in runtii qodobka laftiisa waa in lagu noqdaa waxaan soo jeedin lahaa in qodobka kelmadda qiimaynta in laga saaro oo la yidhaaho waxa haddii qiimaynta loo daynayo in la yidhaaho waxaad qiimaynaysa oo fulinaysa oo runtii uga xilsaaran tahay wasaaradda ayaa uga xilsaaran fulinta qiimaynta arrintaas qodobka 18aad xaqa islaamnimada qodobka koowaad waxaa ku qoran qaangaadhin waxaa runtii arrintaana soo jeedin lahaa in qaangaadhinta inaynu runtii ka hadallo oo la soo jeediyo ilmaha yar masjid buu ku qaangaadhayaa oo dhaqanka ay ku qoran tahay meelaha 15 jir buu ku qaangaadhayaa ilmuhu arrintaa in runtii wax laga bedel lagu sameeyo oo haddii da' la qorayona in la yidhaaho ilmaha yar ilaa 18 jir ama 19 jir buu ku qaangaadhayaa waayo weli daryeelka waalidka ayuu ku hoos jiraa qodobka 11aad xaqa waxbarashada waxaa soo jeedin lahaa titleka xaqa waxbarashada oo bilaash ah in lagu daro oo si toos loo qayaxo waayo ilmaha yar haddii aanu wanaga nidi dastuurkani wuxuu leeyahay ilmaha yar waa inuu helaa waxbarasho iyo caafimaad labaduba haddaanay bilaash u ahayn dadka saboolka ama waxba haysan ama caruuraha masaakiinta ama agoomaha runtii arrintaas waxay dayacaysaa xuquuqdooda dastuuriga aanu ka hadlayno marka waxaa soo jeedin lahaa arrintaa in runtii lagu qayaxo maadaama ay wasaaradaha waxbarashadu iyo wasaaradda waxbarashadu waddankan ay ka hesho miisaaniyadda qaranka iyo cashuuraha waddankan laga bixiyo ciyaalka yar xuquuq bay u leeyihiin inay helaan waxbarasho iyo caafimaad bilaasha labadaaba qodobka 11aad xaqa waxbarashada waxaan soo jeedin lahaa qodob afraad fikrada afraad in lagu daro ay ku qoran tahay cidda ka mas'uula fulinteeda aan ay tahay wasaaradda waxbarashadu inay fulinta waxbarashada ka mas'uul tahay ilmaha yar inuu helo qodobka 22aad xaqa sinaanshaha xagga waxaan soo jeedin lahaa kelmadda ay ku qoran tahay fikrada labaad ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay in aan lagu faquuqin abuurka gaarka ah dabeecadiisa lab dhidig qabiilkiisa xaaladiisa nololeed xagga ay ku qoran tahay lab iyo dhidig iyo runtii iyo dabeecadiisa in kelmad kale lagu qoro ayaa soo jeedin lahaa baahiyaha gaarka u ah xagana laga siraayo qabiilkiisa xaaladiisa nololeed qodobka 18aad xaqa adeegyada caafimaadka xagga waxaa ku qoran ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo adeeg caafimaad marka ay la soo gudbanaato xaalad caafimaad xaggaas aan hore uga hadlay waxaan oran lahaa ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo caafimaad bilaasha aanay noqon marka ay la gudboonaato xaalad ama dhibaato caafimaad oo qudha faqradda afraadna waxaa ku qoran ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo tallaalada laga hortago xanuunada faafada ah oo iyadana lagu qoro oo bilaasha waan dhamaystirtay aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa Muuse Ismaaciil waxaan siinayaa jaamacadda Kordube.